Salaam African Bank oo la wareegay Top Finance Bank Limited oo ah bank laga leeyahay dalka Uganda. War saxaafadeed rasmi ah oo soo baxay 8 Agoosto 2022 kana soo baxay bangiga dhexe ee Uganda, Bank of Uganda, ayaa lagu shaaciyay in bangiga Salaam African Sub uu si rasmi ah ula wareegay lahaanshaha Top Finance Bank Limited oo laga furay dalka Uganda sanadkii 2012. War saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri waxaan halkan bulshada ku wargelinaynaa in Salaam African Bank Sub oo xaruntiisu tahay dalka Djibouti oo si rasmi ah ula wareegay bangiga Top Finance Bank. Kala wareegan wuxuu ku suurta galay iyadoo la raacayo ogolaanshaha Bank of Uganda laguna saleeyay sharciga hay'adaha maaliyadda ee dalkaasi ee 2004 iyo wixii shuruuc ah ee u jiray. Salaam African Bank oo xaruntiisu tahay dalka Djibouti oo la furay sanadkii 2008 waa bangiga ugu weyn uguna maalgelinta badan dalkaasi sida ay sheegeen hay'ado kala duwan. Ku dhawaad 15 sano oo u furnaa sab waxa uu door lixaad ku yeeshay dhaqaalaha iyo horumarka Djibouti isagoo sidoo kalena cagaha dhigtay isuna ballaariyay wadamada Kenya, Ethiopia, Uganda iyo waliba Malaysia oo dhowaan uu ka hirgeliyey Wafi Bank. Sab oo sida ku cad war saxaafadeedka ka soo baxay Bank of Uganda waxa haatan uu si rasmi ah ula wareegay Top Finance Bank Limited wuxuuna noqonayaa bangigii ugu horeeyay ee Islaami ah ee laga hirgeliyo dalkaasi Uganda 2 February 2018 kadib markii dalkaas uu sharciyeeyay xeerka bangiyada Islaamiga ah Financial Institution Islamic Bank Regulations. Cagadhigashada ee sab ee Uganda wuxuu calaamad muuqata u yahay ujeedooyinka uu bangigu leeyahay ee ah inuu qayb lixaad leh ka qaato isku xirka ganacsiyada dalka iyo bulshooyinka Afrikada Bari, Geeska Afrika iyo Bariga Fog. Salaaban Xaji Cabdiraagi, Soomaali Cable, Muqdisho.